warahmatullahi taala wabarakatuh. Dawala qimi badan kusudowa baketish manta iyo maalmihii hore wa idinka maqnaa waan mashquulsana waqti haadirkan hadda xaalad oo waxaan ku jiraan caadi ahayn oo gabar la dhalatay ayaa iga xanuunsan wiil walaalkeena ayaa wuxuu ugu dhigay in muuqaal ku soo sameeyo hadda cod ma saari doono oo muuqaalkaas hadda u badi doono musiga aan saari doono insha Allah laakiin waa idin calaamay doonaa muuqaalkaas oo ah sida halkan idinkaaga muuqato full name kaaga marka Facebook bedelinaysid there was a problem while scanning with Instagram marka Instagram kan scanning kan qaabka aad u xalin lahayd oo Facebookaaga aan muddo 60 days iyo 1 days iyo 7 days waxa la isku soo qoreynin qaabka ciladan loo xalin lahaa ayaan idin la wadaagi doonaa hadduu Alle yiraahdo bal waxaan ku leeyahay muuqaalkan hadii aad maanta aad daawanaysid channel-kan ku subscribe subscribe inoo saar sidoo kale muuqaalka inoo la garay asxaabta inoo la wadaagtin ha ilaawin sidoo kale muuqaalkan hadda adigu ku cajab geliyay saaxiibka ugu yar dhanka commentiga waxaan ku leeyahay daawasho aan muuqaalku faahfaahsan Allah ha noo caafiyo inta naga xanuunsanna And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't.